بلدرقو دي هو ده أي قرق يوسيارين يهين هو انت مقالة الله أسعان وضي حارون تقوبل كسول قعان تكو هايسا وحانا هال كان يكو هير دمايي مال ميهي وقدن بيسي دماعي استيدن كواسي وميلك لدوان كايمان آيا محايو نكو قعان كرنا بلنقات كي عبد الرساق خليف أحمد لو سمييي اي او كاقا قوستي سومالي لان يا شروضها أدق اي وقت كان لغو حريسي دي وفولي له مستر خليفة ايا دونا ايا باريقا قبل كصول انو لوريقو مامل قبليت كبودلان او سيوين قطاميا قرادادا باريقا صول ايا ايا قناه وحا اي كود داليان سيدي اي مامل سومالي كمدح بنان انو قول لحايد مقالد الله سعان ودو كلي سركال كوغو او وضا بدن هو انتا مقالد الله سعان ودي لغو مقعاب عبد مدوبي ايا ايسا قناه وحا اولي هاي دمع كلي او قرصون او لبدن كسيو هرجيده aqabado hor leh oo ay marti gelinayaan xulfada bariga sool ayaa waxa ku ka ah inay is aamini waayeen lana waayay ciidan midaysan warbixinteenan ayaynu ku soo koobayna qodobadaasi todobadii casho ee ugu horeysay ayuun baa si weyn loo hadalhayay guushii lama filaanka ahayd ee laga gaaray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland wararka ka imanaya huwanta magaalada Lascaanood ayaa si waxa ay sheegayaan inay guuldarro gudahooda qarka u saaran yihiin ayna ku hirdamayaan damacyo iskhilaafsan oo dab iyo gaas isku ah kuwaasi oo ay kala wataan shakhsiyaadka ugu dhaqdhaqaaqa iyo saameynta badan deegaamadaasi ee sida weyn uga soo horjeeday Soomaaliland iyo midnimadeeda Cabdiraxaaq Khaliif Axmed oo Soomaaliland ka goostay xilli ay xaaladu adag tahay ayaa waxa uu iska xadiriyay maamul goboleedka Puntland taasi oo heshiisyo hoose lagu la galay inuu noqdo madaxweyne ku xigeenkiisa hase yeeshee uu soo gacan geliyo ama si ka qayb qaato magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool sidii ay uga mid noqon lahayd isla maamulkaasi oo in badan ku taamayay 15kii sano ee ugu dambeysayna ay gacantiisa ka maqlayd maadaama uu aanay ahayn xuduudka rasmiga ah ee Soomaaliya ay Soomaaliland la leedahay hase yeeshee uu si isir ah ku sheeganayo Cabdiraxaaq Khaliif Axmed oo ila wareediyo hoose ay sheegayaan in ay madmadow soo kala dhex galay isaga iyo Saciid Cabdullaahi Dani ayaa isagu sawel wuxuu ku socdaa ballanqaadkii loo sameeyay iyo noqoshada madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland iyo sidii uu Axmed Karaash booskiisa uga qaadi lahaa damiiciisan oo ah midan dadka deegaanka u danaynayeen wixii ay u dirinayeen ka soo horjeeda ayaa waqtigan uu ku hawlan yahay garaadada iyo xulufa wehelisa ayaa iyaguna waxa ay si weyn dabada uga riixayaan qorshe aan soconayn kaasi oo u muuqda madhalays waddanka Soomaaliyana uu ka gacan taagtay inuu aqoonsado maamul ka dhisan magaalo kaliya hase yeeshee iyagu waxay ku dadaalayaan inay helaan maamul goboleed ka madax bannaan Soomaaliland iyo Puntland waxa si aan ay ogeyn sarkaalka ugu awooda badan huwanta magaalada Lascaanood ee lagu magacaabo Cabdi Madobe ayaa isaguna waxa uu leeyahay damac qarsoon kaasi oo ku doonayo nabadgelyada iyo sidoo oo kale xasiloonida geeska Afrika inuu khalkhal ku geliyo halkan in ay noqoto xaruntiisa Mustar Cabdi Madobe ayaan u danaynay in Soomaaliya iyo Soomaaliland midna hase yeesheen ee ujeedo qarsoon sidii ay halkan saldhig iyo sidoo oo kale xarun ugu noqon lahayd isaga iyo xulufadiisa ay hoosta ka wada shaqeeyaan kuwaasi oo waqtigan xaadirka adduunka oo dhan si weyn halis ugu ah wadamada reer galbeedkuna ay si adag ula diriirayaan damacyada iska soo horjeeda waxaa dhinac socda deegaamada oo is aamini la iyo sidoo oo kale ciidan midaysan oo ay waqtigan xaadirka ah huwantu dawarinayaan iyadoo ciidanka Soomaaliland qarka u saaran yahay magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool kaasi oo xilli kasta ku kala bixin karo duulaan guldarooyinka ay marti gelinayaana marka laga yimaado damacyada istiidan waxa koow ka ah is-aaminaad la'aanta ah iyo in saanada ay haystaan la midayo taasi oo wax weyn ka qaban lahayd hadafka ay leeyihiin iyo in ay Soomaaliland iska difaacaan saacado kooban hase yeeshee taasi ayaa wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan inay ku guuldaraysteen inkasta oo taliyihii booliska ee hore ee waddanka Soomaaliya Mustar Xijaar uu halkaasi joogo kuna dadaalayo inuu qorshahaasi fuliyo wixii wararahee ka soo kordhana waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixineena soo aadan.